السلام عليكم daawadayaal ku soo dhawaada xilqadeennii afaraad ee taxanaha ururka sirta ah ee Black Marow. maalintii dambe aniga oo hudheel cunto ka cunaya ayaa nin baahan uu na soo dul istaagay. waxba ma hayno ayaan ku niri. wuxuu igu yiri waxba ma haysid oo waa la hubaayay Muqdisho waxa loogu magac daray Ismaaciil Maqaadishi. waa nin awliye reer Sheekh Isxaaq ah. hawlihiinuna waa fashil. naxdin ayaan qaaday cuntadii ayaa iga digi weyday. habeenkii waan seexan kari waayay. waxaan garwaaqsaday in ay jirto cid og tallaabo kasta oo aanu qaadno. subaxii ayaan dalbaday wastaad leban ku xidha ama ku xaniba daaqada guriga aan ka deganahay Hargeysa. waxaan ka cawday in aan ku noolaan karin cabsi joogto ah. Paul wuxuu igu qanciyay oo igu dejiyay in aan dhawaan ama sida ugu dhaqsaha badan la dalka ay keeni doonaan ciidan difaacadanaha ay ururkoodu leeyihiin iyo wakiilo qarsoon oo noo adeega. waan ku niyad samaaday ballanqaadkaasi ha yeeshee waxaa mar walba ku noolaa cabsi iyo warwar joogto ah. markasta oo qof islaamo waxaan dareemi jiray naxdin sidii oo uu yahay arrimaha aan faraha kula jiro qofkaasi. qof kasta oo aqoon u leh akhrinta wajiyada ayaa sawiran karayay hawlaha aan wado si aanay taas u dhicin mar kaliya indhaha ma siin jirin cidna. fariin ayaa isoo gaadhay ama igu soo dhacday la igu farayo in aan madaarka Hargeysa ka soo qaado gabadha ma aha mid ka tirsan ururka laakiin waxay iigu sheegeen in ay tahay kuwa taabacsan mabaadiida aanu ka aaminsan yihiin ama ururku aaminsan yahay. sidii baan yeelay. subaxii ayaan soo qaaday gabadh xijaaban oo ay ka muuqato dhowrsanaan. waxa isku kay qaban weyday muuqeeda iyo waxa la iiga sheegay. waxaan ka warsaday sababta ay dalka u timid waxayna ii sheegtay in ay ka qayb galayso kulan samafal ah iyadoo oo ay soo casuuntay hay'ad ka mid ah hay'adaha qaramada midoobay. kulanka ayay ka qayb gashay iyadoo oo aan u fahmay in la doonayo in ay hablaha tusaale u noqoto. kulamo hoose ayaa loogu sii ballamiyay in ay la qaadato hablo gaar ah. markay hawlaheedii dhamaysatay ayaanu habeenkii casho la qaadanay islaan cad oo madax ka ah hay'adda iyadoo dhaqankeedii bedeshay ayay farxad isku qaabileen islaantii. anigu waan daawanayaa sida ay iskula jaan qaadeen waxaase madax wareer aan ka qaaday oo igu weynaatay waxa afkeeda ka soo baxay gabadhii. si toos ah ayay afka uga ballaadhisay iyadoo islaantii ku leh aan ku bishaareeyo. islaantii ayaa ku halcelisay iga farxi waxayna tiri ku bishaareyso hadda kadib jiilkan khatar inaguma aha. waxay sii raacisay waa gabadhii xijaabnayde in ay hayso oo ay farta ka saarayso xogtii laga ururiyay internetka oo cadeynaysa in ay kor u kacday ilaa xad dhalinyarta daawata filimada xun iyo waxay ku magacowday porno. fajicisa ayaa igu dhacday oo waxaan garwaaqsaday in jiil dhan nuurkii qalbiga ay madoobeysay daawashada xumaanta iyo sinada lagu faafiyay internetka. Kenya ayaan isku raacnay subaxii xigay. markay gabadhii Nairobi gaadhay waxa ay la soo baxday dhaqan cusub oo ahaa kii aan ka malaysanayay waa gabadhii xijaabnayde. mariyihii ayay tuurtay oo intay sidii hablaha reer galbeedka u labeysatay ay dhex gashay gaalo badan. waxyaabaha ay sameysay waan ka tacajabay. anigu Nairobi wax badan kuma akan oo waxaan u sii dhaafay Lisbon oo la igu soo casuumay shir qarsoon oo lagaga arinsanayo siduu u ekaan doono mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaalida. shirkii waxaan kula kulmay Beg oo ahaa ninkii horaantii qisada aan ku soo aragnay. Beg oo ahaaba shakhsiga gudoominayay shirka ama hawlaha la hayo. waxay isla soo qaadeen sidii Soomaalida loogu sameyn lahaa nidaam federaal ah oo sii murgiya mushkiladaha ay hadda dhex dabaalanayaan. sidoo kale waxay istuseen in federaalku yahay hab ay ku joojin karaan calanka tawxiidka leh ee ay reer Somaliland saarteen. waxay yiraahdeen calankaas ayaynu ku dul dhisaynaa calanka buluugga ah. qolo xaq jir ah ayaa ku dooday in Soomaalida laga qaado xaqa ayo ka tashiga oo gacanta loo geliyay UN-ta ama wadamada jaarka ah. markuu shirkii dhamaaday waxa la isla qaatay in Soomaalida loo sameeyo nidaam federaal ah oo qas ku salaysan. Beg ayaa si gooni ah iigu sheegay in ay meel dhigteen go'aan ah in Soomaalida laga ilaaliyo laba in ay Soomaalidu isku maamusho shareecada Islaamka iyo in Soomaalidu yeelato dawlad dhexe oo adag. waxa uu Beg aaminsan yahay haddii Soomaalidu qaadato shareecada Islaamka in dhibaatooyinkooda oo dhammi ay u milmi doonaan sida cusbadu ugu milanto biyaha. sidoo kale waxay helayaan midnimo taas oo siinaysa quwad iyo sharaf. sideen u aqbali karnaa in dhulka khayraadka inta leeg leh uu gacanta u galo cid naga mabda' duwan. way ku jiraan Soomaalida rag leh hamiga ay ku yagleeli karaan dawladda dastuurkeedu yahay Quraanka. waxaan si ka xignaa dagaal. waxa uu yiri waxaan nahay qoom wax akhriyo oo wax dirsa. Quraanka ayaanu baadhnay waxaanu kala baxnay ama ka helnay sir suurada labaad aayadda 120aad
taasoo aanu kala baxnay in haddaan Soomaalida ku qancino in ay raacaan nidaamkayaga in ay waayayaan gargaarka iyo guusha alle markaanu taageerayno doorashooyinka Somaliland iyo hirgelinta federaalka nagama aha jacayl ee waxay naga tahay in aanu kala dhex galno iyaga iyo rabbigooda u gargaari lahaa Beck waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in ay Somaliland federaalka ku dirqin doonaan marar dambe oo aan iskaga dab qaadayay London, Hargeysa, Ankara iyo Nairobi ayaan ogaaday in kaaliyihii xogayaha arrimaha dibadda waaxda Afrika John McCarson in laga codsaday in uu madaxweyne Obama ku qanciyo in Somaliland lagu soo daro ciyaarta federaalka waxa la unkay guddi uu hogaaminayo Senator Donald Payne oo ah xubin ka tirsan aqalka sare ee odayaasha waxa uu soo casuumay dhammaan darafyada Soomaalida waxaase shirkaas diiday oo ku gacan sayray Daahir Rayaale Kaahin Senator Payne waxa uu shirka kaga hanjabay luuqad ka aradan diblomaasiyadda isagoo yiri Somaliland waanu ciqaabi doonaa oo waxaanu ku sanduleyn doonaa federaalka shirkaas kadib waxa uu dusay xogayihii arrimaha dibadda ee xisbiga kulmiye Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar oo kulan qarsoodi ah la qaatay Payne markii dambe January 2010 waxa Washington tagay gudoomiyihii xisbiga kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyadoo halkaas marayso ayuu Cornel Cabdilaahi Yuusuf Axmed BBC-da uu waraysi siiyay isagoo oo Siilaanyo ku duray in uu weligii aaminsanaa fikirka gooni-goosadka waxa uu BBC-da u sheegay waqtigii aan madaxda ka ahaa SSDF ayaan Siilaanyo oo gudoomiyaha SNM ahaa u soo jeediyay in aan midowno waxa uu igu yiri Siilaanyo midoobi mayno oo xisaab 60kiiga khaldantay ayaan saxaya markaa ninka Siilaanyo weligiiba gooni-goosadka ayuu aaminsanaa Axmed Siilaanyo ayaa maalintii xigtay iska difaacay eedaas isagoo ka hadlay idaacadda VOA-da isagoo oo leh anigu weligeeba federaalka ayaan aaminsanaa oo xataa warqadii aan federaalka ku soo jeedinayay waxaan qoray 1991 oo waa la heli karayaa arintaas iyo dabaylihii Siilaanyo ku kacay isagoo oo musharax madaxweyne ahaa iyo sidii loo maareeyay ee bulshada loo jeeyay waxaan u dhaafayaa taariikhyahanada si kasta oo loo dadaalay haddana rabitaankii federaalka si wacan uguma hirgelin Somaliland waxaanu garan weynay waxa hortaagan qoladayadu se waxay tuhunsan yihiin in ay halkan ka taliso awood qarsoon oo tooda ka xoog badan si kadis ah ayaa la igu diray in aan hawl ka soo fuliyo Kampala waxa la doonayaa in lagu qanciyo dhalinyarta wax ka barata Uganda sidii ay ugu biiri lahaayeen ciidamo loo dhisayo Soomaaliya waxaan fadhiistay xaafad Soomaalidu u badan tahay ee Kisenya si aan u gaarsado dhalinyarada hanka leh oo aan ciyaarta u soo geliyo dhalinyaro badan kuma niyad sameyn in ay fikirkayga ila qaataan si kastoo aan ugu beerlulo Museveni ku dayda isagoo dhalinyaro ah ayuu Uganda qabsaday balalalala laakiinse ma helin cid ii soo dabacda ujeedka iyo qorshuhu wuxuu ahaa in la helo 500 oo wiil ama ugu yaraan 200 oo isku aragti ah loona layliyo sarkaal ciidan oo markii loo baahdo dalka xukunkiisa qabsada si looga sii gaashaanto Shiinaha oo fara kulul kula jira geeska Afrika ama in uu qorshe B ugu noqdo madaxda maqaarsaarka ah ee Soomaalida koonfureed haddii ay ka leexdaan jidka loo jeexay waa saraakiisha la laylinayay waxaan ka soo dhoofay anigoo ku hungoobay isku daygaygii inkastoo aanan hawsha keli ku ahayn sidoo kale ay dadaalo kuwan la mid ahay ay ka socdaan Djibouti Ethiopia iyo Suudaan mar dambe ayay gabadh afhayeen u ahayd wasaaradda dibadda Mareykanka ay shaacisay in lagu guuleystay qorshe Soomaalida loogu dhisayo ciidamo xirfad leh waxa la iigu soo hambalyeeyay sida hagar la'aanta ah ee aan u wado hawlaha ururka iyadoo oo la iigu bishaareeyay in la isiin doono mashruuca qaybtiisa hore oo ay ku baxayso lacag dhan 5 milyan oo dollar sanadkiiba wuxuu socon doonaa mashruucaasi ilaa sanadka 2022 inta laga gaarayo 2.5 milyan waxay ku baxaysaa magaalada Hargeysa oo lagaga hawlgelayay 1.25 Muqdisho ayay ku baxaysaa halka 1.25 kale oo milyan oo dollar ay ku baxayso magaalada Garowe Paul waxa uu iga rabaa in Soomaalida laga meedho diin jacaylka waxa uu yiri Soomaalidu waa dad diintooda difaaca xataa iyagoo aan ku dhaqmin dadka dhaqankaas leh way adag tahay in laga lib keeno ama laga meedho ama laga masaxo diintooda mashruucu waa inuu tallaabo u tirtiraa dhaqankaas wanaagsan waxaanu xarumo ka furnay Hargeysa Muqdisho iyo Garowe dadka dhulalkaas ku nool ma dareensana waxaanu la nimid waxaanay noo soo dhaweeyaan sidii dad soo kordhiyay curin cusub markii hore waxaanu doonay in aanu u bixino mashruuca maanfur bulsho hayeeshee magac bixintaas markii aanu u dirnay ururkii way nagu diideen oo waxay sheegeen in ay kicin karto dad badan oo sas ka qaba soo dhoofinta
wax kasta oo cusub. waxay nagula taliyeen in aanu la baxno geediga bulsho san. waxay yiraahdeen ereyga bulsho san ayay ku qanci doonaan oo waxay u qaadan doonaan inaad wanaagooda wadaan. ha yeeshee dad wax isweydiin badan ayaa su'aal ka keeni geediga xagee dadka loo rarayaa. waxaad ku tidhaahdaan xagga san. goorta ay ogaadaan waa mar aynu hawsheena fushanay. sanadkii koowaad ayaanu qabanay hawshii ugu horreysay oo si weyn ayay bulshadu u soo dhaweysay. lacagta waxaa la noo soo mariyay hay'adda qaramada midoobay iyo kuwa caalamiga ah. inta ugu badan waxaanu ka qaadan jirnay UNTB, iyagu lacagta nama ay siin jirin ee waxay noo soo marin jireen shirkadaha shidaalka oo mashruucan maalgelintiisa lahaa. waxay doonayeen in bulshada loo sii bisleeyo sida ay u aqbali lahaayeen qoomaluudnimada, ilxaadka iyo dhaqan kasta oo bidix. Soomaalida dhaqanka bidixda ma aqbali karaan oo dil bay ka xigaan. kaas ayaa la rabaa in la ogoleysiiyo oo ay caadi u arkaan. mar baan is-weydiin madaxdii aan u shaqaynayay su'aal ahayd miyaan Soomaalida lala ganacsan karin iyadoo oon la bedelin dhaqankooda. ma weydiin. mar dambe ayaan ogaaday in ay qayb ka tahay nidaamkooda. meelna ma maalgeliyaan ilaa ay dhaqan dooriyaan. waxaan hoos nafta ugu sheegay malaha Shiinaha ayaa kuwan dhaama. Shiinuhu maalgelinta uu bixinayo shuruudo dhaqan kuma xidho. xagga dhismaha kaabayaasha dhaqaale iyaga ayaa ugu wanaagsan Afrika marka reer galbeedka la barbar dhigo. Shiinuhu hal in ayuu leeyahay, taas oo ah inaanu lahayn awood ciidan oo uu ku difaaco danihiisa iyo danaha dawladaha soo dhaweysta. bal eeg Suudaan, Nigeria iyo Ethiopia. aan gudaha ka gaadhnay kadib ayaa la igu casuumay shir ka dhacay Nairobi. shirku waxa uu daaranaa sidii wax la isaga weydiin lahaa sirta nidaamka Somaliland oo guurtida ah iyo sidii doorashooyinka ay guusha ka gaadheen looga faa'iideysan lahaa oo ay u noqon lahayd fursad bulshada lagu qaybin karo. guurtida cadaawad weyn ayay u qabeen oo waxay aaminsan yihiin in ay tahay gole lagu kala badbaaday oo nabadda ka shaqeeya. waxay soo jeediyeen in dacayad lagu furo golaha guurtida si marka dambe sirtooda loogu dhaxal wareejiyo si fudud loona doorto sida wakiilada oo kale. waxay istuseen haddii ay taa ku guuleystaan inay luminayaan xikmadda loo aasaasay golaha guurtida. ta doorashooyinka waxay soo direen in daraasad laga sameeyo si loo abuuri karo aragti cusub oo keenaysa in beelo kala guuleystaan. Soomaalida dhexdeedana beel u adkeysan karta in laga bediyay way adag tahay. daraasadda waxa maalgelisay hay'ad astaanteedu ahayd 2 qof oo iska soo horjeeda. waxaan u sii dhaafay London oo aan ku soo qaatay bil nasasho ah. markaan soo dhoofiyay ayaan cagta soo geliyay xaruntii ururka. waxay igula kaftameen in Soomaalidu tahay dad adkaysi badan oo asal ah oo ay adag tahay in la bedelo. wuxuu ii sheegay waqtigii gumeystaha in ay u yimaadeen Afrika oo inteeda badan muslim tahay. haddana si dhib yar ayaanu doorinay. Soomaalidana dhowr qof mooyee waanu ku guuldareysanay in aanu dhaqankooda ka kaxayno. sanadeed kasta waxaan u keenaa 7 ilaa 9 qoomuluud, mid ama 2 ayay ka gartaan oo ay ku furaan buuq yar oo aan ka badnayn 3 cisho. marka dambana sida xunbada ayuu iskaga degaa buuqaasi. annaguna hawsheeda ayaanu iska wadanaa. keenista qoomuluudka waxaanu uga dan leenahay waa in aanu dadka ama ubadka soo koraya uga dhigno tusaale ay ku daydaan. kulamo hoose ayaanu ugu diyaarinaa inay dhalinyarta kula hadlaan, waxaanay u jeediyaan hadallo badan dhiirigelin ay dhalinyarta ku farayaan inay jebiyaan derbiga dhaqanka, fikirka duuga ah iyo wax ay ugu yeedhaan dib u socodnimada. waxay ku beer laxawsadaan maskax furnaan ama maan furnaan. qof 2 ilaa 3 waanu doorinay ilaa hadda. waxaan si qaati ka taaganahay dhowr wadaad. beeg ayaa habeenkii dambe ka helay isaga oo ku jira bartiisa escape-ka. cabaar ayaanu isxaal wareysanay. markii dambe ayaanu sheegay waxa naga haysta wadaado caqabad ku ah mashruucayaga. beeg ismaba dhibin ee wuxuu igu yidhi kuwa laambadoodii way baktiday ama way dintay ee ha ka baqan. waxa uu yidhi beeg waxaanu nahay qoom sahan dirta marka ay dan leeyihiin iyo markastoo ay dal ku duulayaan. waqtigii aanu qorsheynaynay in aanu dubnay khilaafada islaamka ayaanu sahan u soo dirnay nin oday ah oo caqli badan. waxa uu safar ugu soo baxay caasimadda islaamka ee Qustantiniya. intii aanu magaalada gelin ayuu la kulmay caruur duleedka magaalada joogta. mid ooyaya ayuu ku yidhi adeer maxaa kugu dhacay ee la ooyeysaa? waxa uu jawaabay 10 leeb ayaan ganay oo mid ayaan la waayay halkii aan shiishayay. odaygii wuxuu ku yidhi oo 9 baad la heshee maxaa kaa ooyiyey? wiilkii yaraa ee muslimka ahaa wuxuu ku yidhi gamuumka 10aad ee aan la waayay waxaa ku badbaadaya cadowga islaamka.
taas baan ka ilmaynayaa ayuu ilmihii yaraa ku jawaabay. halkiiba odaygii sahanka ahaa ka soo noqday oo sheegay inaanay dhoweyn xilliga la qabsan lahaa khilaafada islaamka. isla odaygaasi waqti dambe ayuu soo noqday, sidii si la mid ah ayuu arkay wiil yar oo ooyaya. markuu weydiiyey waxa uu ka ilmaynayo, wiilkii waxa uu sheegay in uu waayay gabadh uu jeclaa. markaas ayuu odaygii sahanka ahaa noo sheegay in la gaadhay waqtigii la dumin lahaa khilaafada islaamka. sidii baanu ku burburinay ilaa magaceedii la waayay cid soo qaada. wuxuu igu daray in ay waqti dhoweyd koox gaalo ah ay ku sheegeen culimo islaam ah. waxay soo mariyeen dhowr waddan oo islaam ah, cid garata ayay waayeen. markaas ayaanu garanay inay bakhtiday laambadii dunida muslimka u baxaysay. hadda way lacag jecel yihiin oo wax badan oo saamayn ah ma laha ee ha u joojin ayuu si cad iigu yidhi Beeg. waxaan weydiiyey bal inuu kuwii hore iiga warramo. Beeg waxa uu igu yidhi waqtiga ayaa igu yare, nimankaasi waa xoog aan ka nasan weynay. waqti ayaanu doonay in aanu Masar sixir ku soo aasno. diyaaraddii sidee sixirka ayaa si lama filaan ah ugu dhacday Siinaay. waanu garan weynay waxa soo riday. 30 sano kadib annaga oo dhacdada baadhayna ayaa magaalada Sharm el-Sheikh uu nin kuwa hore ka mid ahaa noogu sheegay inuu diyaaradda soo riday wadaad Soomaali ah oo ducadiisii kaga adkaaday sharkii aanu wadnay. wuxuu Beeg sidoo kale ii xaqiijiyey in ururka dhexdiisa ay kor u kacayaan awoodda xubnaha xagjirka ah ee doonaya in aanu Soomaaliya la wareegno 2020. wuxuu yidhi Erdogan ayaa 2011 shimbir u noqday Soomaalida isaga oo si fudud ku kala daadiyay qorshihii degsanaa. haddase damaca lagu doonayo in Soomaaliya dib loogu qabsado rag baa miiska soo saaray. waxay doonayaan in ay dunida tusaan in Soomaalidu soo celin kari weyday amnigii oo ay hanan kari waayeen dowladnimadoodii. sidaana lagu qanciyo ummadaha ilbaxa ah in Soomaalidu isku talin weyday ee ay habboon tahay in loo taliyo. 60,000 oo askari oo UN-ta ah ayaa hawsha loo diyaarinayaa marka loo baahdo in qorshaha la fuliyo. daawade halkaa waxay noogu soo dhammaaday taxanihiinii la magac baxay sirta ururka Black Marrow ama daminta nuurka.